عشان يجي في فرارة هبل بقى معايا هبلان نجا وعنا نيا ويسك جابت بره هكنا ايه ده اسحاب وقلنا ايه جرانس فيسبوك ايه هورت فيسبوك ما تستعمال وما دو فيسبوك اسكبرتين كابلا انا فيسبوك انا اسكبرانا انا خبابا فيسبوك ده محاد بران سيكالاتي او كتري تري بسم الله إيمك هذا أنا دوت كنيم في فيسبوك أنا كبراني وحبي نومي كله في فما مستبقين هل ما ينن هلن ما لنا ما ينن مرة ما أنا واندل بدأ يجون يدل بدأ قد لا بس كناش طالع ها لا هذا أنا محقق بقية هرت ما رادن أدرن هذا ما رادن أدرن هذا الجرين إنه بلي جارك أتري من هبلايا إيمي من هبلايا أنا ولا دبت هذا لا بس كا كا أتحب شيء ده هذا الشيء حيث أنا أكون بمكة قبل ساعة نايلة بنتي كده قبل تبرة أو ما نوقع أنا نحب الشيء أوكي نو عريب ها أوكي أتاقوت هلو ها هلو نياه يورا صاحب وصاحب وعن موعنتي عنتي ولا لا تبين ونكسنا ويا بنس هاك هالكذا قصة غرا عضي تكتيا والعياري سألن بركي توبياك عدك هاكو ما قرتي هلو ذا ناكا وحن كمان عرقدي محاذ يقلو مطي نوال الكامل دومن ادم يتك سوغل اساسيدي دات كي حاباله نحن انا سوغل ما انا اختيار كل هين او كاني غواري ديا كو تلما ما غران بميسا اسلا ودو درس غران ناس انا ديغنا كو برنا دد كلو برناي نو كالي وين جوجنا مغالدي ديغ امدان كان دلبن نادي ما يها دلبن هدلبن حكي جوجتا انا رغاغا وخي سقبه هايغا حناجين انا مديو دنب فيسبوك اسايغا لا سالسا تيكتي هلكد كي جوجتا هلكد كمرسا بوتشات تادا سارن مان كو ارغنا داسا لا داسا ادغ نيغا دحساني الله كا دحيماي اداني شيغينا حكي جوجتا حكي جوجتا حتى كو يمانيا اديغو هرت مادا een qurqur ka fadhu qurux agteedan joogaa ma halkan dhaw waa ma joogaa ba agteedan joogaa inkii soo qad walaal dikaa dukan kala raaciya waayo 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 ha raacin ha raacin ha raacin maayo hay soo aad ay oo iyo satay fiican tahay halka waran connection tahay alxamdulillaah ka geysi de walaal hayde priyahan quruxda adiga ma sha Allah ha quruxda ay dambaysay imka xafadii baa leegaga tago guriga dhan masuuliyadii sidan hayaan ku leeyo taan is waxaan telefoonkaaga qabil la mad garanaysa guriga uu shii shidan baygu soo baxday waxaan ku leeyahay habeenii maalintii u shaqeeyay waxaan ku leeyahay telefoon xataa chaansan ku hadlo maba haystaba oo jimcuhu kaliya uma hada telefoonka iyo bixitaan u baxoon noqon kartaa waxaan ku leeyahay dun baygu farxad wax kale inaan kaaga qabo way hamoon xabishidan gaskeen ma waxaan xaqirsan ugu dhaaxay ma hay horta gudaha inaan galeen maxaa dadka ma kala bisinka allah hay war soo salaala anigu dhiman ku arkaan doonayay tasooniganin ma ku kunti jimcuhu kaliya sarxad ha in yaro taagni maxay taraysa maxay saaxay allah habi markii leen sharkanaay meesha maarat maxaa dhacay ma baa ka xaynayay birdhootole waan ma alla way fiicanta dadiga xasuus waxaad shaqo meesha horto bilaashaqan kugu gaadigo iska fadhiyo guriga ma waa hala ha in hoos oo arin farxad la soo kordhay halka tii waa adam xanka kaga soo noqdo waan dadan shaqeyn ana wax la sidii bis kaga fadhiyay ka warwelayo walaal hayga warwerin ma walaal waan helay oday adeerkay ayaa u shad furay marka warshad waxa sameeynaa warshad adigu kabaha iyo kabihi xagga hindi iyo pakistan iyo meelaha loo doon jiray ayaa halkan lagu sameeyay guudiyo soo dhalay laas marka taa samaan ay tirlay ka dhigayba guud waa si wanaagsan oo arif farxad leh waan suureysanahay aniga waqtigi way ugu taami dabaya imika islaantii soo baxsa way ugu qeynay sa qeylama kara qeyla dhigaa sala calaamina ka waxa taagneen waxaan la nadeen kale wada hadlanaay saasi isku ogaanay xabiib qulwaay qulwaay xabiibiyo soo hagaag
ولا رساح ولا القالي وعنتي أمو قاعد بدك كشنا أنت هاي نايا فيسبوك إلى صورتك فول أنا بس صعود وعنتي الدنيا ذن النار محارك ولا برشوا ناكسن عن هرتي ناتو كبرة إن أكرا إن أنت نعمل بالي لا برشوا عن وأصحاب إن سود وين دوت هو هري سكمت ما شاء الله نين تن سكيم برا وصاحب داي مرنا دمشق برا نهيب أقبل على ما شاء الله هيب أقبل برشوا ناكسن نين تن أصحاب برا نهيب بوم بالي لا برشوا ناكسن بوم هيا ولا برشوا هذا من بنكل كسبسوين أم بوان مغلا ناكتن يلا هيب أقبل هيب أقبل لا سايس أولي نيم اسمه كيم بارين والله دك دك دم بفلين بهدد فيلس سوسي دونك كوما سيدي ارغوي لكن كوخوي نغه مخمو مغالده ميلها لا تغايي كوبو دك سو ملها بسنكا نابورتا وان كو غينيا كالا مردا او وخان كو غينيا اني سيدكا ما دان ارغ فرسكي وان ارغ وان سيدكا كالا هنا ها دا علامه مغالده حكاسا كو غينيا دي دلخيس فان كو كلا غينيا ان شاء الله ودي ولي بو خنجانينا و جالا كاغه هرنا دا ولا ما وا عادي اصحاب كلا نا و هرت ميد ما او نسو دويساي او انتا ايغونا مغالده نغه هيساي لكن دغ ملا دا نكن اينو نس خلناي وا سي وناغسان دوان دلخيسنا دوان باشالنا ugu xalle ugu xalle hay smarteen magaaladii baad timaadeen ka shankay ba joogaysad arag walaa joogaa buu qancay waa meel degan joog degan joogeego waxan ku dhida kama shakeen karo waliba xilligeedu macaanayd baad ku saagaagtay ma ma laha wadsi qorsheysatay ma masif saasa ma waliba kadi si qarba qarbaan ku soo baxno aw aan safar dheer aan anan ugu tala galin waayo kadi soo noqo wax markii aan ugu dhashay waxa sax hawaan ma garatay deewa kaas والله ما شر وين سودو هبا قاعده صورتي يعني مقاله حاجات كده انت مقاله قبليه قبليه كوبا هلك يردو هلك يردو وان برن حتى دا اصحابتي دا كوبين صور عليها كوانا سنه قبليه دغنت اوكي كوانا ها وان برن سيدي ان قفل بو ويديني اي دا تونات ما جري لين حتى ما حنا ولا باتنات بي مريسا عدينا دافن بي لا وان برن هي ما ولا برن اي والله اوكي بي نقنسا حول والبود تمادين خير ان شاء الله نقنسا دلحيس وعنا ودنا ان شاء الله ها waxaan ku dhahay amarta iska dhiganayd ku magaalada waa dad laga ilaay la taga wala la qaaday wala la qaadaysaa bal hoteelada hoteelka degteen ka waran joogis waa sida waa hoteelkii walaahi waa hoteel sahal balaara waa hoteel VIP ah waxaan ku kala aragtay joogis oo fiican boo boo bnaa masal baad gashay waxaad mooda magaalada inaad kala taqaan hoteelka saad u maratay adduunka ilaahay ha way sahal soo hoteelada dadka VIP ga baad degay halkaasan deganay haye لكن أنا وأفار الشير ما كان مقلبة وحن مقلة شير باك عضي شير بالا دعي ماي ماي شير تاني وحن ميد النجد ماي كان وحلا ماي قاعد لسه كان وحلا دعي أنا معها وح كعي أنا معها وهن تم جورتة تكلم مد باجر تم قال لسه كبها سومال لان لقى صوص صار أوردن وشدوا يدا صوص صارته ما يفهمتي سأن كبا عينا دين نو كلا الله سمين وحلا وح وحشر وحلا رعدو علامة براند
brand product wax soo saarka calaamadiisa marka calaamada warshaddu baa la xidhaa waliga ay alaha kabahaas noocaas aad ay ku xidhanayaan haaj soo lagama yaabo in inteena naga raacdo ma waxba laga raaci maayaane ma waxa sheerka waan ku qanacsanahay koodi waxaan faaciya waa hanti ma guurta waa warshad dadib ma laha kolobay la adiga noo tiriyay ha kolay industry guna ma taradu wariga dhaysaareenmad weey industry guna ku qaalisay waxyaaba kale ee deebac mushtarka ma garaysaa waa hanti ma guurta waa wax maalin walba day to day waa wax maalin walba soo baxaya day by day ayuu maalin walba soo baxaya sanad kasta soo baxaya bil kasta soo baxaya een baa mushtarka wuxuu ku hayaa marba la casriyay ma garaysaa marka een hawshaas aan galay mar haddii aad ugu naga hubtid daanuguna waan kugu raacay ma waa sax saasad ogaanaysaa hadii la ay ka dhigo warshada boqolkiiba afartan baan leenahay heshiiska maxkamadana waanu geynay qaybna warshadda oolaysa qaybna kolay kabarka guriga u dhigan doonaa hadii aan geeri iyo geediba ay la wajiraanin dowad ka warheynaysaa hadii la ay ka dhigo rasi wanaagsan saagu sidana kala soo kama tiidin alxamdulillah haaji dawarkiina inteena ku haya hay yanteeni horta hawsha u baxday iyo wax walbaba way u fududaadeen maasha Allah tabaarakallah een waa tii jigjiga tagtay hawliga ay u baxday wixii oo dhan Ilaahay waa u fududeeyay fagaarnimada iyo fariidnimada ku dhalaa doon ku ogaayay een waxaad ku tiraahdaa waxa aad u baahan tahay aabe wuxuu ku yiri tii nala soo hadal oo soo weydiiso waa si wanaagsan ducada waan ku faraydhe ducada waan ku faray ducadan waa tii mar walba ku meelmaray ducada waan ku faray ku dhaa aabe koodi een waxa aad u baahan tahayna de marba waxa ay u baahan tahay la soco aan u dareynaa ee ka waa hayaa dal ka dhigo hadii la hayo way way ma khair baad sheegtay khair baad sheegtay de maxaa la idin ka barbaro ah kuriinka barbaro tii aanay ah ya lacagna ma ana maxaa xala ya dalacada de ya habdiro ya mowladan qaadanay ilaa ina qeyr ka oo kale dhigista qeyrkiina way baxaan ka horade de magaalada Hargeysan ku noolna kow xafana haysan ana haysan ka horade marka waxa habdi ah ina soo marto ma faanti ya ya kharajina ka horade day maxaa la idin go'an ka saan keenay anuu waa wax sax iyo waa wakhla turmaad Soomaadi runtii inaad inaad tii hore sidii tii hore tacayd nagu noqonayo asalkaan iyo macna aadan ka helnatay caad iyo waa shir amba shabeen nagu noqon saaniyo taxab dheeraan qabana ugu nixiniyo yaa oo gelinaaniyo maxaa waligeed sidoo xaq gelinay maxaa kugu dhacayna saa ay iyo in ka dhamaan niyo waa caadi yaa dibe baasha yaa almeshan maamul baba sax ka noqday kala faamdo okay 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 tudiya daayro man qona iyo berbera oo la waficiltamay aane kooxya dhawo u tagin iyo okay okay inagu ma ka hadnaniyo kama hadnani go'aan baan yelnay kordhe go'aan ka hantay oo qad garan saane hawshii aan qabsanna saasan ku bilaabnaa kordhe samaade waxaan ku dhayde in qofkii soo marawa ilaahay ma aad ka gurguuraysan iyo ximan ka qaadinaan iyo waa caadi yahay Maashin ma barkeysan tahay waxa ma qabanayo yaa ah inina ma arkay yaa okay idana ila afinin iyo qofka ma kasaaf qoto qoraa aadi ku soo waxay walaa u dhidi aad bay sar saabeen ah koon kiina saas qofsana marka ay dhayn moogisina in naftiisana tismaan aan la moogis ka dhigay okay nila caamala udkii bay soo saare asnaaya halkeen gili binka gili binka gili binka gili binka saad gili binka laba fay float halaan xasid aamu binka qad maayo ku yar was aadu shag aadu shag shag gili ya kuri xan kariga soomaal aan madax adag leh gili binka laba fay float Lava fef, lava tu. Kal. Abdu shidan tewe Ahmed. Cho gaanta xagidi qali sabr gaani gaad iyo. Iyo oo ta gaanta iyo qobal. Ara xagee sidoo ta aadi laa. Ya. Waa sidoo dor. Waa sidoo dor. Aadi. Waa sidoo dor. Sheekada. Kaba kaba naga saarna, kaba naga saar. Borsada. Borsada ka qadata. Waxaan caawin diinaa. Askari. Ya, askari. Xagee sidoo tabash. Saar. Ya, xana noogeeg. Walaa maaysto. لاعب حق سقاط كيسا ما يسمعني ولا اصدق ولا ابو ما يستو انه سيلي صح ما حنا تبغى لك محني يا ولا لتاي ولا شيء مكر ولا شيء مكر كل ساعه ولا شيء مكر لا عاد ولا شيء انا وايد عسكر عسكر الله حق سقاط كيسا والله الدنيا انا سنقاط ولا شيء بان ولا شيء مكر waxa saad aan hay sqaadkiisa han walaal min smaad keenay mardama mashruuc go'aanka may walaal mardama go'aanka may walaal cagaaga cunayaan ka dooda mudba marti ya waxaan ahaydaa igii malaha haye walaal caaska hay sqaadkiisa gaaska faa sayda anay faa sayda mad qaadani anay faa ya anigu daaniyo arani daaniyo ya yaare
ayaare hadaba staan yeela talaweyn sadii yaa isinka oo 12kii talaanta yar xagee qabata ayaare inanta yar aan sii daayay waxaan kugu jiraan cid laala cidaan la socodsiinaya aan jirin tala xagee qabata waa xilma 12kii wax bay laan ruux bay laan habeen iyo maalin waxaan ku dhumaan anaga markay istaad istaraada meel qab ayun bay iska maqnaanaysa oo dabadna say noqonaysa istay noqonaysa inanta weyna weynan aabihiin iyo maxay haytay walaalkeed la socodsiya allah nafsi adduunyo nafsi iska daa wax walba nafsi nafsi inantii dhahayba nafsigeedii weeye meel weligay uga ma yeerin oo meel meel waaxid uga ma yeerin waxa kaad qabatay maan odhan adduunyada saa iyo la garan maayo yeelkadeed waxba ma laha ilaah baa keeni doone ilaah soo caynta adaa weyna waaxid ilaah soo caynta ilaahayo أولا ما حك هقادين يا حقبتها يا موبلكي والله أروح على عير على شاهين حفدو حق قول والله عقارة بس ما وعي والله أروح يا هاي محا كل جاك سعسي حليق والله بيتهم كي والله بس ما وعي يمكن محا بس حتى دبوي ما سرع بحافظ نمبر يا حماس كيسة ها والله لو هو يودني وليش شجع حافظ نمبر كي يا حقب طول عبد من قبل لازم بينا ده والهو حافظ يا حقر عبد روقي ما دور عليه ابص يا طول يا حقب تسوي لك ايش اه ولا ايوه راي ولا ما قرا عي ودني انا متغم وحافظ مي فكت مسو دودي والكي حكي حكا والله والله مرك شو دوي نبري كلي والله كان كان سومرنت بنك كراني ما حد تنهرت هاوشي ما حد بات أنا من والله يعني هاوشي نسعني يا باسبور هي راح تدوني أنا جينا تاني باه وترك وان مستوقع دونيسا يا باسبور ربضا وي أذاك تحيي محاد كو قادن سيد مقال لي هرقيسة تكت ما دينا محاد الله نسان حاجة ينوكان نمين دي أنا قوحا من قرنا يا عيون فصحيه تفتيق ترقع شامو هاي أنا حرشين بان حرشين بات قرن ما قرنا يا جرر مقاش حرشين بيدونا مقاش أي أنك وريسة لي كواسة كوريسة صح بيتنا باسبور بان حالي لو قبع أي أبو عوشي سيما قعيق خلطم ما قعيق خلطم ما هي لكن ماشي هو هاوشا سو هاولا داي بون سو بارادن ده وخه او باهن يحي لبدي نبا متى كره وخه او باهت ما تقانا باسبور ما كل قادانايسو وين هم تحفيلات ما عند دكتنا وين كنت انت وخ علاله وخي كو كا هري كو كا دمبيل ويدين وين مسخدا كو قوت وخ علاله وخا ردي شيغان وين تحفيلات وخ سو حفتين ما ها وحفيدان حفيدان بس وانا لو داي وتقرحني صح ها حفيدان كور ورلان يلا بيجي سمسمح day waxaad xafiisay waxa su'aalo lagu weydiin karo macquul oo dhanba xafiisaysa ila wadanka qof dhashay kale kale weydiinaya miniska markasta xadidan oo la isla garanayo may wax kasta day waxyaabaha waaweyn muhiimka ah wax la isla garanayo laakiin mar mar waxa jira waxyaabo lagu qaadayo qol qoranaysa qoranaysa soo qaybin hadana meel fadhigana waxa jirtay waxa soo baxayadan garankeed ma dhaw sida salaaxaan waxa laada hadii ka hor in yimaado Soomaali ka yimaado halkan ka doonayo mustaqbalka ayaa markii intervview uu mariyo taxanka laga qaadiyay baa wuxuu yiraahday ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل
dhaxan daradeed maanta sonkartu ma milmi mayse raxmaan idi haya garan meen anagu iyo anagu iska caadi banay haye waxaa tiridaa tan xiftigaan baa loo baahay magaalada dibbada ha ma sha Allah xiftigaan waxa arkaa sunan ka inta kaanu wax plan maad wal bixsan aan kulay waxaan xishoonay ma la miyuu number oo maxaa laga gaxshay madax xishoonay wadanaad u dhalan markaad sheeganayso dadan baa tii dadan taatay tir weyn calaalo dadka wixii kaaga soo baxay shir iyo shir baa waa waxa ay waxa ku wada la inaan xaqiiqo bal waxaan amad xafid insha Allah waxaan doonaa waxyaabaha la isweydiinayo inaad noo si sheegtaan qortaba hadaba soo moobal ma haystaan hadaba qorta bal soo yeer soo yeer anuu hortaan og hoowan ka soo baxay aanu sariid saas loo baxay qofka sound dhaaday ugu baba halkan heela kanaxnaxa maxaa laga naxay wax ma noo af Soomaali hayn ma waa Soomaali oo yaa soo dhaafay maaha oo yaa soo dhaafay baa ee ku keenay taasha ma tigi ee miyada sawir horay bal wadaa shaamay leeyahay degan degankaygii haayo waxa isugu fiican tahay fasaxay meel la weydiinaya xal weydiinaya Ethiopian sakilal bay tahay baa la qoran yaa in sakilal bay Ethiopian ay nooshe waxa weeye 9 kilal hadda mid baa lagu daray 10 weeye marka 10 kilal waa 9 kilal iyo mid cusub oo lagu daray oo lagu daray marka waa 10 oo 10 ka weeye ay waan hayaa inta dili weydiin waa garanayaa soo ku qurximaysa waxa kale la weydiinay 20 ka gumbood ha may magaalo ma danona magaalo ma hidaar haya sidii waxa weeye waa 29 ka hidaar waa bil hidaar tuna ha wa maanka qoomiyada Itoobiya hidaar ma qowad hidaar hidaar waa haya waa waxa weeye bisha saddexaad iyo xubaa filay ayna adigu hidaar ma garanaysaa garan may waa hidaar haya sadayo marka inta lagu weydo xornsan waa maanka ayna qoomiyada maanta qoomiyada oranan dhex lagu oran maanta qoomiyada shee waa maanigeena waa hidaar haystay hidaar haystay waka waxaan istineeyo maskax walba baahay ma baahna iska fadhi hidaar haystay ha waxa lagu oran yim saqablay magaalada ka kooban tahay deg magaalada ka timaaday dhowriton ma dhowriton ma na dhowriton ma la wakay yartay ma dhowriton hal sima qeyqana hada xarshin bad waxad ka timid gaashama gaashama dhowriton ma hay dawa na bar soo qayb dhowriyo toban ma soo weydii reerihiin anuu halka garamay la waxa kale loo dhamaaday sheegay hal oranaya deego inta qablaya tiba leedii weydiinay ayada way weydiinay ayada weydiiyo laakiin jigjiga qablayada inaan weydiinay jigjigada waa magaalada xiliyo waa 20 maadaama niyada sheegay waxa guudba badan la isweydiiyay ha waxa su'aalaha dil calan la weydii waa 20 waa 20 hadii la weydiinay 20 kan waxaan ku sheegay naf Soomaali mise ma yaa Soomaali wada ma caadi Soomaali wada lambarkaagu waa imisa lagu naamaxay sheekadu waa sheekada waxa weeyaan 494 waxa weeyaan waka waa sheekada gudahaan ha 499 ha 499 4610 maya maya konteyn waa xilaan tiin bad Soomaali badashinay deegaan ahaan lambarka Ethiopia isticmaasho 09 waa ina ku bilowdaa dawaan ognay lambarkaaga xifteena ha kiilo weyn waa salaam lambar Ethiopia kan haysana madar kaasu ma xifteysa waa dan kaasu ma sheegna kaasu aywa ah kaasu ma sheegna intaas sheesay dhur madaxweynayaasha kalalka soo maray soo garamaysan ah madaxweyni hore ayuu ahaa wuxuu ahaa baa ilay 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 ha oran he maxaa magacaysa magacaysa leela waa madaxweyni cumar ha adigaan salaada hey weyn cabdi maxamed ilay leela waa magacaysa ha dawaanaan isku xilka laga qaaday weeyaan halka ka warbun maqan aanu soo taqaan adaba waxa doonaysa cabdi maxamed cumar cabdi maxamed wayna soo qaybtaan waxaasi waxyaabo badan baa leedinka baahay ma inta waa idinku shubaya inta hadhayna inta aad sida quraankan idinku shubaya waa inaydaan xixin markaad saa u gashaan dadku way naxaan inta muhiim qaban la fiirta yaa ma inta saa muhiim baa fartaa mid baa fartaa mid aanu muhiim kan xifdanaa sayin kaloon idinku dana baa fartaa biyaha isa haya ma haysa adu dawo qoranta Soomaaliyan ku xardhay ha ka balo baahina ka salo baahay ha waruteeda way qoratay qoratay ma soo saarin saado la hadii kala jeel ka salo ugu xidhay anuu ka tagay xitaa naa ku sugi susug mare susug mare ana jeel yaa feer kale tamka goobta gashana qoon isku ma lihiin
ha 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 waayo waaniga marbal fur guriga ya hooyo ma qasbo waa maxay maxaa ku helay hooyo maxaa ka timi ya maxaa ku helay hooyo dumbaas yahshaya bisinka bisinka oo maxaa lagu gurtay waabe way maamulkii way biga qaade bismillaahir rahmaan maamulkii ah oo nabaraha kugu yaala nabarim kugu yaala bismillaahir rahmaan abulkaar fariisto nabarha waa weyn baa bisinka imsan kula hameel tagi ha soconi xilli xun ha soconi meelaha qabani ya ya oo xilliga bilaadanka socdo soco oo dhaqaaq marto sada nabarha kugu yaala allah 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 bisminka bisinka bisinka hooyo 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 bismillaahir rahmaanir rahiim hooyo waxaan ku yiri imisa ku dibey hooyo inta baskiga qay umban isidii soo lugayo hooyo le qarba meel fulfudiye haa ma baan noolaaday bi ilaahay baa inaan ii bixiyo hooyo haa inaan kibay qabteyo laakiin jugo way gaarsiye haa inaan kimarkii qabteyo guriga ugu geeyo dharkayga waa boor noqday bis inkay ay igu soo bitay bis kana barow waa weyn mi kugu dhufteen may way laadiyo wuxuu bay la dhaceen halkan ku bahalaysan iyo haa is halkan iyo hooyo bis inka hooyo bismillaahir rahmaan hooyo imisa kugu laha socon waqti wuxuu la socon iyo maxay tahay waqti wanaagsan soco ya iska daa maxay tahay xilliyada maxay tahay iyo waqtiga aad soo galeyso taleefanka naftaada ka qaalisan mar hadaan naftaadii waxba lagu yiin aniguna caan oo dhan baan waxaan ku warwar iyo maxaan ku wari maul bahaar waxaan ku wari seexan kari waay saacadii baan sidaa u eegay qof ilmihiisa maqan yahay ma seexan karayo marka anigana warwar baad ii dishay adiguna wadaga caan oo dhibaatooyinkaas kula soo kulmee marka taleefankana waad iska helaysa hadii ilaahay ilaahna waxa gacanta ma maqan daabkay oo waa lagu siinayaa hooyo waa lagu siinayaa waa lagu siinayaa stitch استيتش انا كنا عم نقول مساء فيديو انا سدا جيب سنكر واي وفيلمي هدي مقي هيبان ما قرت هوي مركا هوي هدي لا هيدا ده وحن كوغول واد اسكي هيلسا وحي نفتاده اي وشي نفتاده كقال سنه دي نفتاده اي عافي ما قبطو الحمد لله الحمد لله اسك سيخ هوي اس اورت اسك سيخ اسك جيب سو اسك امحي اسك اسك عشي وكوكا وكوكا هوي الله بس كوين انت خير خطر بيبا غشاي بسم الله الرحمن الرحيم اروتو وحن لغا كارين فيدك سو هويد أعوذ بالله أنا أريد أن أكون أبو ديمان وايو واني أيها فور صلاة كثير بس صغر وايو هكذا سوى نيسا دا وصحيبك يو يدا يا دا وصحيبك صغر صغر صحيب كبا هم حاس كاد كيسا صفر لحفظ يالو أباك نجح له أدقى موالان كبا موالي أنو دي موالي saadka waqtiga ma garanaysi wakoodi labadii waa mahay seexanay soo salaadka ki subax baa la tukanayay ma magalin adiga ama garanay boo qan waan kale kale eedanka ma magalin adiga kan kaad baa sitay mool khidmad ka doorni G6 prime iyo ka G6 apa iyo G7 iyo Samsung ga aadiga oo ka kala dooro wariya wariya bil amal magsta magan soo baxmad u qalisa wariya wariya ani ma taaban ma taaban aniga ma taaban ma doonaya aniga aqalkan ki tuuga baa maxaad ku dhacay ma aqalkan ki tuuga baa tuuga baa ayana ki tuuga baa gurigan ma ana ku keenay adiga halka ka keenay sidoo ana meel ka keenay ana ogey ma shaqo keenay hargeysa telefoon ma reebin soomaa hadii adiga iidan ma gaadin walla ma galaysade hada hakii adag hooyadii buuray ay imisan aniga sheegay aabihi waan sheegay horaban sheegay hadii ma galin askariga buu warka ku helayti ay mi telefoon buu sidana waa iPhone waa maxay waa kale kale haye
hargeysatan wuu soo wada qaaday markii soo wada qaaday aqalkayga keenay isaga aabihii hurdaya hadii labadaba la qaadin aniga intaha waan saari doonaba alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay aali ma digin inankayga ilaahay ma digin ilaahay ma digin alxamdulillaah mahad ilaahay mahad ilaahay aniga ma noole yaryar banaagba inankayga tug noqonaya iyo anigaba ma qaraxdo markaas kaasi dhamaanaysana waad arkaysaa way qurux badan tahay haaskaas waa lama huraan asxaabtada qaaliga heer snapchat aad baa idiin salaamaya maanta gurigay ka shidan tahay waxaan kuri maraq iyo fitamiina la karsaday because corona jira meel looma bec halo maxaa dhacay lacagtii ma helin dee aniga ii dahab iigu soo dirmaad oran dahab shila komba kugu soo diray maya istaji hadda eeg waad arkaysaa ahay tok rimid baa hadda degdeg uga dirayaa si soo arkinba asxaabtiisa u jeedeenba waxaa iga soo dhexgalay telefoon iga raacle haada anyway halkaana ka wada soconayna stay tune haddaba saad u jeedeen waxaa eebteeda asturtay aaladda ama abka talk remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay haddaba waa inoo iyo abka talk remit please soo dejiso